warbaahinta soomaalida ee dalka norway oo ka kooban telefishino gaar loo leeyahay websaydyo iyo raadiyoyaal ayaa intii uu cudurka coronavirus jiray waxa ay si aada uga qayb qaateen ama ay uga qayb galeen wacyigelinta iyo ogeysiinta dadkooda ee xaaladda coronavirus. Halkani waa voice of wastro oo aad kiraystaan wajada 99.3 norway oo idil halka caalamkii sagalna aad nala socotaan websaytkeena voice of wastro.com. anigu cabdixafaar maxamed aadaminimo ayaa barnaamijta diinaya ku soo dhawaada. عبد الفتاح محمد آدم من نيمو وحاو كمي دي هاي ورياشا كهول غلا إذا عدا راديو فويس أوف أوسلو 99.3 وإذا عدا غلا هاي لوروي لغانا لغا يستقو دهان دلكن وحا يكو بحضا لوقدا كلا دوان أو سومالي وكمي دي هاي وحانا او تلفزيشن كا قرن كا سوماليات أو بوغداي حرونتا إذا عدا قطا لو حلي أي كجرين ديار غرو برنامج وعي غلينو كو آدم عدو كا كورونا فايروس ومستحي حسن runtii idaacadda Voice of Oslo muddo sanado badan ayay shaqeynaysay dad far badan ayaa dhageysta haddii aan la qaybta FM-ta 99.3 oo noor u dhana ah sidoo kale dadka inta badan waxay naga dhageystaan iyadana website-keena voiceofoslo.com marxaladda lagu jiraa xilligan oo aan shaqeynayno oo maxay ahayd ay xaaladdu adag tahay oo aan dadku wararka gaarsiineyno oo aan dadka talooyinka siineyno runtii waa marxalad runtii coronavirus lagu jiro waaye dadku inta badan aan maxay guriga joogan dadkayna kala socdaan eventana kala socdaan marka wax badan baan ku leeyday aan filayaa dadkayna la socdaan idaacadaan ku leeyeen wax qabadka aan qabanayno oo aan ku shaqeyno wiil marxaladan coronavirus waa dareemi kartaa waxa weeye dad badan baa guriga joogla yiri qaar baad ay wax musan lahay isbitaalada tagaya marka maadaama aan caafimaad qabno waxaan go'aansanay in dadkayna warkii aan gaarsiino maqalimo qalba ku gaarsiino waa tahay sida ogtahay xasan markii coronavirus uu dhacay dadku inta badan idaacadda voice of us dhageysan jiray qaybta fm-ta waxay u badnaayeen dad tagaasiley ah marka maadaama dadkii tagaasiley ah inta badan ay guriga joogan aysan shaqeynaynin qaar baa nadka naga dhageysta noor iyo dhan ayaa la dhageysta laakiin mashruuca jirta waxa weeye maadaama dadkaasi tagaasiley aad noor aysan jireen oo ay u badnaayeen dadka dhageysta oo hadda ay ku jiraan macnaha marxalad ay ku jiraan haddii cudur coronavirus uu baxo saar rajaynayno baqaas marxaladeena ay ku soo laabanay barnaamijyadeena hore ku soo laabanay hadii aad leedmo haddase marxalada adag aan ku shaqeynaynaa waxaan go'aansanay inaan maqri muqaalba aan gaarsiino dadkeena si maqaasi barnaamijkan wacyigelinta aan u gaarsiino ka hortaga cudurka coronavirus iyo waliba tolayn ku muhiimsan aan siino dadka intooda badan xagga luqadda adag ku aragta oo kaate way aad u isticmaalaan warbaahinta voice of Oslo kaate dhinaca netka dhinaca taleefanada iyo waliba anagooda magaalada inuu la kulmaan oo su'aalaha isna weydiiyaan anagana waxaan sameynaa hadda dhaqtarkaas leenahay arrintaas uu quseeyay ayaa qofka kula xiriirnaa ama aan la xiriirnaa ama barnaamijyadaas leenahay dadweynaha way u baahan yihiin ayaan dadka ku soo casuunaa dhaqaatiirta kaate si maqaasi su'aal u weydiiyaan sidoo kaletena dee dadku waxa aad uga adag waxa weeye dhinaca luuqadda wadankan marka waxay u baahan yihiin wax badan oo maqal iyo muuqaal ah oo ah luuqadda Soomaali ku qoran ama video ah ama cod ah in ay helaan maadaama aanan dad macnaha afka warar ku kala qaato. Xasan Saciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.